maanta halkan qaranka madaxdiisu waxay isugu timid qodobka ugu weyn waxa weeye in laga hadlo sidii aynu soo kaashan lahayn inagoo mid ah uga badbaadi lahayn dadkeenna uga ilaalin lahayn intii suurtagal ah inaanu ka badbaadino xanuunkan adduunka ku faafay ee coronavirus. xanuunkaas oo cid waliba ka yaabiyey waxa lagu heshiiyo adduunka o dhan isku afqarsay in lagaga bixi karo keliya talo dawo male, wax laga hortaga male, tallaal male. caalamka o dhan wuxuu isku raacay inuu iswaaniyo, waanada u kala qaato, wixii u dana iswaabsiyo. wixii kalena waynu raaceen ee danteena muhiimaddu waa arrinta xanuun xanuunka coronavirus oo baryahanba aad iyo aad looga deerinayay. waxaynu u samaynay guddi ka hortageed oo heer qaran ah iyo guddiyaal heer degmo ah iyo dad badan oo isabaabulay, hadday yihiin ururada samafalka, hadday yihiin ururada dhallinyarada, culimada, dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shacabka Soomaaliland dhammaantood say uga hortageen, ugu dadaaleen laga hortago xanuunka, ay u qaateen talooyinkii iyo waanooyinkii. waxaan uga mahadnaqaynaa culimada oo qayb weyn ka qaadatay in badanna laga sugaayo inay hawshaasii kordhiyaan iyo dadaalkaa laga hortagayo. ganacsatada oo qayb weyn ka qaatay markii loo yeedhay hawshiina ku maqan. waxaana sii farayaa ganacsatada inaynu u baahannahay diyaar garow xoog leh oo inaynu dhaqaale ku tala galno, account loo furo, meel la dhigo haddii ay xaaladdu inagu sii adkaato, inay hawshooda sii bilaabaan iyo shirarkoodii iyo hawsha ay wadeen. waxaan uma hadlaynaa bahda caafimaadka oo maanta xilka ugu weyn saaran yahay. waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhakhaatiirtii da'da ahayd ama waaweyneed ee shaqooyinkeeda ka soo hortaar garoobay meel ay joogaanba gobollada iyo dibadahaba oo dhammaantood waxna yimaadeen oo iminka iyagu hawsha wadaan. rag badan oo ama jimcida qurura xisan soo shaqayn jiray hugu ama dibadaha ka soo shaqeeyey oo gobol walba iyagu isxil saaray. waxaan uma hadnaqayaa dadkii bartay caafimaadka oo dhammaantood isdiiwaan geliyey, qof waliba halku joogo intii uu qaban karo uu diyaar yahay. bahda caafimaadka oo mahadnaqayna, bahda waxbarashada oo mahadnaqayaa. ardaydii markay fasaxaan kama harin, dhammaan jaamacadihii iyo iskuulladii waxay u sameeyeen duruus ka baxda idaacadaha iyo internetka. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xilkaa iska saareen inay aqoontii ardaydu sii socoto. waxaan aad ugu mahadnaqayaa warbaahintan. 7 iyo 10 madax bannaanba waxay fuliyeen xilkii ahaa maanta aan midowno xooggeenna aan saarro sida looga hortagayo cudurka adduunka o dhan ka baqay. aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. waxaan idinkooda codsanayaa dhammaantiin in la sii kordhiyo hawsha, waayo weli waan wadanahay, waa fayownahay, ilaahay waa inoo rooyay, laakiin baqaynahay. cudurka waa sii faafaya adduunka, maal walbaa soo kordhayaa, waa hawlaa durtaala. waxaan kaloo gaar ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay diyaaradaha caalamka ee waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay Illusion 76 oo qaada ilaa iyo 60 tan ta ciidamada iyo hawlaha lagu gurmada ah shalay keenay, maantana qaybtii labaad keenayana. aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. berigii hore duufaantu lagu dhacdayna way inoo soo gurmadeen, dadkoodii doordooda ugu mahadnaqayna. mahadnaqa kadib, fayraskan ama xanuunkan isu sheegmayno, in badan baa laga hadlay siduu waxyahay. waxaan xoojinayaa keliya dhammaanteen waxaan ka codsanaynaa inaynu fulino qodobada laga badbaadiyo. intaas waxaan soo raacan oonu doonayna qof waliba inuu ka hadlo oo culimada ka hadasha, sheekh waliba, dhakhtar waliba, dadkeennu suurtagal ma aha dadka aan aqoonta badan lahayn ama aan islay weyda waqsan yihiin waxay ku hadlaan. annagu muslim baa nahoo naguma dhaco, annaga cadceedaa naga celisoo naguma dhaco, war waxaas wax jira maaha. xanuunkani gaal iyo muslim iyo yahuud iyo cid buu ku dhaca, bini aadmigo dhan buu ku dhaca, bini aadmigaanu ka mid nahay, weliba qolooyinka ugu taag daranahay dhinac walba, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. marka waa inaanu taxadir dheeraada qaadanaaye qofna waa inaanu taa dadka la dhicin. kulaylka dhulka kulul iyo kuwa kale labadaba ku dhaca waa la soo tijaabiyey. marka waxa weeye dadka iyo inaan ku lugoynin oo inaan dadkeenna ku jabinin waxaan macquul ahayn. diinteennu 1400 sano ka hor
أيو يس أيو الله ينبي يقول عليه الصلاة والسلام ماشاء الله عن كل عهد يا شوفتنا كبير هذه أنا شوقينا هجري وتمان تأدوك سرعة أقل كذا كوا كوا كصبح مقالة هذا كصبح هتجي لك واحد عين أطلق هذا قلافن مركا إنك دبتوين كلا ذكر نودر واحد من هيدا أنا قال بدن هيسن ما أورك رأيت ذلك أغلب الكحرنا واي وما هنا قال أنك مصروف تذكر وقرب خرطه أنت هنا بدن بقول كيف اللحدة تذكر مقالة كنت شوفها أرورتي وهي كلها يا أرساغي يا فتاة وحي لسو نقوان بأورا مركا أصور تقال ماها إن الدوار الحرين إن غوخ ديارين لكن واحد نوبهانا وحي ضروري أن لوبه قف وحي ضروري مركو بحانا إنه إسئلاليه وواحد اللي كان فوق عشان يتهاوش على كل قاض وحوي ماشي على تعبنا يسوع إن الهبطه إن أما وحلا مريا أي المريا أي سين أما الله ما يري حتى أنا سوري كنا إسئلاري إلى هو إحنا لين تلاقينا كرايو تاس كنا جريها كنا فوق عشان تاس مساكين إنه عندك الله إنه جريها عشان شن يلا له سهل وحلو بهاي هاي إن أنت لك رفضي خلاص كرفضي مركه واحد عام تاس كقارب الله يا وإنا أما بيرليه إن أما ميجا وحكليه والله صار كذا ضغط تقدر يعرقته من الأمانة والله صار كذا عقلي أنا سنين لك رفضي مركب واحد استاجي يا لبعض تضع عفمات يدي مش دولية مريكا هي تلياني قف كستو أدون كحنو صدع عفمات ككوبي كتلياني وماشي الله درو إيطالي عد بربو كوريست نكستو الله عقلي نكستو بضح ما أنت نيجا وليت مريكا واركسة إلى هاي نقول كنا تيوحي ماذا سس ماينو تدي ماينو بارك نقول ماينو dad ilaahay qaarnaa noo iimaan bayr leeyahay oo ku sabrana wax ilaahay keeno laakiin talo war ku darnaayo adkays baan ka dhawtaa adey wax soo baxaan in la saaso oo la saxay amaaha waxa ku tiri galayna waxaan soo jeedinaynaa in ummad ki dhaqaalahay xoolis iimaanta waa la la leeyahay sakaal lagu leeyahay sadaqa lagu leeyahay dadkii baahan ni ka taajirka taajirka dhaxay ka waxba hayn ka boqol shilin haysta maanta waa u diyaar garowa in la is caawiyo qodobka kooda ka iyaan la isbaqlo labada aafadan cudurkan adduunka ilaahay maanta sabab uga dhigay dee baryu baynu ilaahay kulan ilaahuna badbaadi garyaynu ilaahay kulannahay weera cudur dilaaye dadkeenu waa dhagaadagi adduun weynaba baqiyo xorooyi innaga makhaadaha iyo meesha qaadka lagu cunayo iyo mabrisyada iyo maxaa ina dhigay maynu yar gabanno oo haddii aafadaasu wixii ilaahay qorayna qoran intay meerayso haar dadweyne waynu ka gabanno ilaahuun baa gabood bixiye laakiin aan ka gabanno oo dhagaadayga iska daynu oo madaxweynuhu ka hadal horena uga hadal maantana ku celi waxay la tahay aynu isururinno waxaa la yidhi haysu wareegina ardayn mayne aynu kala fogfogaadno masaafada aynu isu jirno tayn mayne aynu masaafada isu jirno ilaahaydana aan barino cudurkan in badan baa laga hadlayey suuqa hargeysa haddaad martana sidii baa laisu dul saaran yahay haddaydan dee qof walba naftiisa ilaalinna hadal wax la yidhi ma ilaalin karayo intaana waa laga hadlayey guddiyaa loo sameeyey waxaa laga hadlayey waxa weeye kala fogaada haysa salaamina soomaalidina qof walba gacantu soo taagay dabeedna dewaad xishoonaysa nin weyn oo oday oo gacan kuu soo taagay aada iska dhibantida kolle weynaad waad salaamaysaa waxa weeye midda labaad ee aynaan dilayno ku caalhaynayna waxa weeye haddii layo qof baa xanuunsanaya waa lagu yaacaya iminka odayaasha ingiriiska jooga waxaa laayay waxa weeye marka layaa hebel baa xanuunsanaya qaraabadii oo dhan baa guriga ugu tegaysa dee wixii u tegayna waa qaadayaan meeshuu taabtay taabanayaan waxaan xukuumaddana usoo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado oo dadkan hadday mashradan ay ninkii qayilayaa laantiis ha qaato qolkiisa ha isku xelo laakiin haddii dee mashrada sidii u furan yihiin oo suuqii sidii loo toban yahay
waxay tagaysaa in awood lagu isticmaalo oo waad aragtay dhulka kale oo ul baa lagu masaajid ul lagaga soo saaray dadkii waad aragtay saxaafaduna aad bay uga qayb qaadatay iminkana waxa kasii qayb qaateen odayaashan iyo dadkan ay wareysanayaan tv yaduna ha ku bedeleen in waanada in laga waaniyo dadka miyiga ha loo baxo marka iyada waxaan oran lahaa dee guddida inoo aynu samaysanay tilooyinkooda hal raaco cudurkan cid ma yaqaan lacag buu leeyahay ma yaqaan awood buu leeyahay ma yaqaan waa reer hebel oo kuma dhaco hadduu reer hebel kuma dhaco ma yaqaan oo haddii dee loran lahaa qolada ku horeeya kaa yeeli maayo maraykanka baa islaa ugu xoogeeyo isagiibu isagoo ku bilaabo cidna dhaafi maayo marka waanada iyo talada guddiyaasha la sameeyey ha loo dhegan ogolaado coronaviruska maanta cudur inagay nagu kooban somaliland maha waa amar ilaahay oo dunidao dhan haysta waa ciidan xoog weyn oo ilaahay soo diray oo nin kastoo xoog weyn ka xoog weyn waxaa maraykan haysta waa garanaysaan maanta dad ka badan nus milyuun buu ku dhacay dad 90,000 ku dhow uu dilay waddan kasta ama qaran kasta maanta wuxuu leeyahay aynu u midowno coronavirus inaguna kama duwanin maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto dee dhegihii alla waashayba waashay laakiin taada inoomay hadhin naseexa inoomay hadhin guddi qaran baa la sameeyey waxaan ku talinaynaa uun in guddigaas dee awaamiirtiisa la qaato oo talooyinkiisa la qaato weli maynaan qaadan maqaaxiya sidii bay isaga buuxaan kolayadii qaadka sidii bay u camiran yihiin marfishyadii lama xidhin marka talooyinka qaacidada la leeyahay guryaha jooga oo ku nagaadana qaacido gaala keentay maaha waa qaacido islaamiyo islaamku waa kaa yidhi marka cudur dhaco oo daacuun ka mid yahay guryihiina jooga markaa shacbiga waxaan soo jeedinaynaa uun inaynu u dhigan nuglaano cudurkuna wuu soo kordhayaa waddamadan jaarka nahay dadka u saameeyey way soo kordhayaan inaguna kama duwanin dowmadaha kale marka taxadarkeennu ha bato talada ha la qaato xukuumadduna awaamiirta iyo talooyinka fulin ha ku darto waxaa kaloo dunida maanta dee guryaha jooga baa la yidhiyo waddamada wa haystee lacagta haysta dadkii waxay ahan masaarif baanu siinaynaa guryaha joogay marka madaxweyne inagoo dhaqaalaheyna dee adduunka aynu ugu qaylinno dadkii guryaha haddaanu ku xarayno dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan marka aynu u baahannahay inaynu qaylodhaan weyn samayno oo dunidan soo aynu qaylodhaan u samayno in shacbigan loo soo gurmado dhaqaalihii dunida wuu burburay qof waliba wuxuu ka shaqaynayay maanta waa istaagaya sidaa dee madaxweynuhu sheegay waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeyaa waxaan ku darayaa uun waanu anuu mahadnaqayaa imaaraadka inoo soo gurmaday waxaanan jecel lahay guddidu inay meelo badan ay mucaawino weydiisaa arrintan adduunku waa arrin midaysa baa weeye oo loo kala saraynin waxaa w h o da waa nala jooga xafiis baa ku furanya halkaa waxa weeyaan loo yeedhaa oo wixii mucaawina u baahanahay la weydiistaa baa weeye taas waan ku dari lahaa waxaan kaloon ku dari lahaa in civil society-ga nigaad iyo sonia iyo sonsof waa inay furan center telefoono ah oo qofkii xanuunsanayaa waxaa laga yaabaa inaanu dhakhtarada oqoonin telefoonadooda meeshu ka fog tahay uu qofku ku soo diro telefoon u ilaaha halkaasaan joogaa waan xanuunsanayaa isku tago oo inoo fura centerka hadii la yidhaaho oo sidaa 99 oo kale ka dabka oo kale ah in la furaa weeye oo dadka xanuunsanayaa ay la soo xidhiidhaan tagale waxaan ku darayaa naxariista
dawladuna waa inuu xalaystaa cashuurta intaas ka yaraysaa waqtigan magaalaansaa kulul taajiriinta iyo jaararkuna inuu xalaystara oo ay dadka xogaal u noqdaan u naxariistaa ma yaraga barinaa culamada diinka waxaan ka codsanaynaa inay masaajidada joojiyaan xaramkii baa la xiray xaramkii salaadiisu boqolka kun laheyd ayaa la xiray marka ma ogtiino masaajidadeenna ma helaan nadiifad badan ma helaan waxlayaan wiiga mar la xaada laga yaabaa halkii gacanta shalayta masaarig adna waad saaraysaa anoo labadii jacayl daba maanu tegin ma ogtahay waxaan jeclay inaan nolosha ka horeysa magaalaasa cibaadada meel kasta ilaahay wuxuu nooga dhigay masaajid waxaan leenahay masaajida ka daaya sidaa loo xiray xaramkii adduunka looga xiray masaajida ka joojiya dadka ugu yeerisaa qof kasoo gurigiisa ku jirta deen oranaa